kulan waan daawadayaal halkan warbaahinta hiiraan online waxaad ku soo dhawaataan wararka Soomaalida waxaana ka mid noqon doona dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la sheegay in ogolaansho ay siisay ciidamada Itoobiyaanka ay dhawaan soo galay qayb ka mid ah gudaha dalka Soomaaliya dawladda Itoobiya ayaa codsi rasmi ah u gudbisay dawladda federaalka ee Soomaaliya iyadoo dalbanaysa in loo ogolaado in gudaha Soomaaliya ay soo galaan ciidamada Itoobiyaan si ay u galbiyaan ciidan kale oo Itoobiyaan oo ka jooga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ciidanka Itoobiya ee ku sugan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa qayb ka ah howlgalka ATMIS waxa ayna ka baxayaan maalmaha soo aadan guud ahaan magaaladaasi dawladda Soomaaliya ayaa ciidamada Itoobiya u ogolaatay inay tagaan Maxaas si halkaasi ay uga soo galbiyaan 500 oo askari oo dalka ka bixi doona dabayaaqada bishan bixitaanka ciidanka Itoobiya ayaa qayb ka ah qorshaha dhimista ciidanka ATMIS ee jooga Soomaaliya sida ay cadeysay dawladda waddanka Itoobiya wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa warqad codsi ah waxay u soo dirtay dawladda federaalka ee Soomaaliya iyadoo codsanaysa in ciidamadeeda loo ogolaado inay soo galaan gobolka Hiiraan si ay u galbiyaan ciidankii horey uga joogay aagga degmada Maxaas ee gobolkaasi Hiiraan dawladda Soomaaliya ayaa aqbashay codsigaasi maadaama ay soo amartay jid sax ah ayna dawladda Itoobiya codsigaasi ay u soo dirsatay dawladda waxaana ciidanka Itoobiya u soo ragashay in ay si rasmi u soo galaan gobolka Hiiraan dadka ku sugan Hiiraan ayaa waxa ay sheegeen in ay arkeen ciidamo aad u badan oo lagu qiyaasay 6000 oo askari oo wata gaadiid dagaal kuwaas oo u gudbay dhanka Maxaas shaki badan ayay ku geedaameen arintaasi in 500 oo askari ay soo doonayaan ciidamo aad u badan oo galbinaya macala gaadiidkooda wata shaki weyn ayaana dadku ay arintaasi ku abuurtay arintan ayaa ku soo beegmaysa iyada dawladda Soomaaliya iyo Itoobiya aysan heshiis ahayn oo dagaal diblomaasiyadeed oo aad u adag uu ka dhaxeeyo labadaasi dawladood kadib markii heshiis is-afgarad ay wada saxiixdeen Soomaaliland iyo sidoo kale xukuumadda Abi Axmed kaas oo dhacay bilowgii sanadkan waxauna ka dhacay caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa lagu soo warramayaa in weerar culus ay ku qaadeen deegaanada ay ku sugnayeen Al-Shabaab sidoo kale waxaa la soo warinayaa in ay ka soo furteen hub ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed gaar ahaan guutada sagaalaad qaybta lixdanaad ayaa weerar qorsheysan waxa ay subaxdii hore saaka ku qaadeen deegaanka Abgabeed ee oo ay ku sugnayeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab dagaal xoogan ayaana halkaas ku dhaxmaray ciidanka xoogga dalka iyo kooxda Al-Shabaab waxaana ciidanka u soo ragashay in ay ka adkaadaan kooxda Al-Shabaab kana saaraan deegaanka dagaalkii saaka halkaas ka dhacay ciidamada xoogga dalka ayaa weerarka ay ku qaadeen deegaanka Abgabeed ku dilay xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab waxayna soo kale ciidamada weerareen halkaasii ay ku soo furteen hub badan qoryo daba jeexiyo iyo soo kale taba kuwa kale loo yaqaan AK-47ka taliyaha sahanka guutada sagaalaad dhamme aadan Gaabo Isaaq ayaa warbaahinta u sheegay in kooxda Al-Shabaab ay jab xoogan ku gaarsiyeen dagaalkii maanta halkaasii ka dhacay waxa uu xusay inay dileen 9 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab sidoo kalena waxa uu sheegay inay qabsadeen hub iyo saanad badan sida markaasii ay u soo bandhigeen warbaahinta maalmihii u dambeeyay ciidamada kala duwan ee dawladda federaalka Soomaaliya ayaa weerar qorsheysan waxa ay ka fulinayeen deegaanka ay ku sugan yihiin Al-Shabaab dhawaan ayay ahayd markii ciidanka xoogga dalka kuwa daraawishta Jubaland iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka ay Al-Shabaab weerar culus ay ku soo qaadeen iska caabin ay ka sameeyeen kadib waxay halkaas ku furteen saanadii markaas ay wateen sida markaas loo soo bandhigay warbaahinta saraakiishana ay sheegeen dil argagax leh ayaa lagu soo waramayaa inuu ka dhacay magaalada Dhuusam Reebi caasimadda dowlad goboleedka Galmudug waxaana dilkaasi loo geystay wada mooto bajaaj la ahaa wararka ka imaanaya magaalada Dhuusam Reebi caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ayaa sheegaya in halkaasii askari ka tirsanaa ilaalada xarunta maamulka gobolka Galgaduud uu ku dilay nin dhalinyaro ahaa oo wada mooto bajaaj ahaa askariga ayaa la sheegay in rasaas uu la dhacay marxuumka wadaha mooto bajaajka ahaa oo magaciisa lagu sheegay Maxamed Faarax Qurile lama oga ilaa hadda sababta rasmiga ah ee keentay in askarigan uu toogto ninkan bajaaj lahaa ciidamo kale oo ka agdhowa goobta dilku ka dhacay ayaa si degdeg ah ugu guuleystay inay gacanta ku dhigaan askariga dilka geystay waxaana wararku sheegaya in askariga
gacan ku dhigla ah lagu xiray saldhigga booliska dhuusamareeb ninka shacabka ah ee lagu dilay magaalada dhuusamareeb ayaa dilkiisa waxa aad uga naxay dadka deegaanka waxa ayna ehelkiisa iyo dadka deegaanka wadalbadeen in cadaalada si degdeg ah loo horgeeyo ninka dilkaasi geystay waxayna sheegay inay samarnaba ka hari doonin dhibaatadaasi iyo dilka loo geystay marxuumkaasi oo ahaa shakhsi aad uga yaqiinay magaalada dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka galmudug ugu dambeyntiina dowladda waddanka Eritrea ayaa gabi ahaanba dalkeeda waxay ka mamnuucday duulimaadka diyaaradda Ethiopian Airlines. Dowladda Eritrea ayaa dalkeeda ka mamnuucday duulimaadka diyaaradda Ethiopian Airlines kadib markii lagu eedeeyay in diyaaradda ay xadgudub abaabulan ay kula kacday rakaabka Eritreanka ah ee raacay diyaaradooda. Maamulka hay'adda duulista raidka ee dalka Eritrea ayaa qoraal ay soo saartay ku shaacisay in dalkooda laga mamnuucay in duulimaad ay ku yimaadaan diyaaradda Ethiopian Airlines, waxaana go'aankaasi ay qaateen kadib markii ay u caddaatay in xadgudubyo ay sameeyaan diyaaradahaasi shaqaalahooda. Xatooyo boorsooyinka ah, waxyeelo, dib u dhac aad u dheer, xoolo lumin aan magdhow lahayn, sicirka tikidka oo marba dhinaca ay u jiidayaan ayaa gabi ahaanba ay ku eedeysay dowladda Eritrea diyaaradda Ethiopian Airlines. Dowladda Eritrea ayaa sheegtay in marar badan ay isku dayeen inay dhibaatooyinkani ay ku kacday Ethiopian Airlines ay xaliyaan iyagoo xiriir la sameynaya diyaaradda, balse in aysan suuragelin ayay ku sheegeen warka ka soo baxay. Hay'adda duulimaadka dalka Eritrea ayaa ku wargelisay rakaabka dalkooda u dhashay inay qorsheysanaan isticmaalka diyaaradda Ethiopia wixii ka dambeeyay 20-ka bisha September in ay ka bedelaan duulimaadkooda ay raacaan diyaaradaha kale. Guud ahaan daawadayaal, intaan soo gabagabeynayna wararkii wad kala socoteen, warbaahinta Hiiraan Online, nabadiyo warsan.